mid xasaasiya oo aan maanta ku eegi doonno sharciga hay-adda nabad sugadiya sirdoonka qaranka soomaaliya sharcigaasi waxaa soo qortay ninka la dhaho mahasalaad waxaana uu qorahayaa in mahasalaad uu isagu sharcigu ka wen yahay waxu doonan uu samayn doono dadka soomaaliyeed uu layn karo cid maxkamad soo taagi karta iyo cid la hadli karta iyo cid waxweydiin karta iyo cid dembi kusoo oogaysana aysan jirin waa qof markii horeba dhibanaa oo isaguba moogtaha cuqdad iyo dad layntii maaragtay ucilqaba haddana loo sharciyeeyey oo la yidhi maaragtay e sidaad rabtaad wax u samayn kartaa maxkamadna iyo sharci kuma qaban karo dastuurka soomaaliya waxaa ku qoran sharciga ayaa cid walba ka sarreeya base laakiin sharciga uu soo qortay mahasalaad waa sharci qorhaya inuu isagu ka sarreeya sharciga arrintaas baynu barnaamijkeenna maanta ku qaadaadhigi doonnaa iyo dooda ka taagan baarlamaanka xildhibaano shalay ka hadlay oo sheegay xildhibaankii arrintaasi saxeexa ee asagu sharciyeeya waxa uu sharciyeeyey in la laayo dadka soomaaliyeed hantidoodana la dhaco ayagana la dilo cid maragta arintaasi ka dabatagi kartaiyo sharci qabanaynr xildhbaanada qaar baahsku dooday waxay sheegeen sharcigani al-shabaab baa lagula dagaalamaya ayaad leedihiin balse laakiin al-shabaabkii ayaa loo hilanayaa mrt xildbaaada qaarkood aka sheegeenobuuq badan ayaa ka dhashay baarlamaanka soomaliya haddaba arrimahaasi ayaynu qaadaadhigi doonaa dadka ka qaylinhayo iyo qodobada laga qaylinhayo iyo sharcibu hal shaqsi soo qortay sidee loogu dhaqmi karaa dhowr iyo labaatan milyan oo soomaaliyeed sidee loogu dhaqmi karaa oo waxaa suurtagal ahayn sharci khubro loo saaro khubro aqoon u leh oo aan kow iyo laba iyo saddex toona lahayn ayaa sharci dadka soomaaliyeed lagu dhaqmi karo ayaa laga dhigaa oo marka hore laga fiirsaday dhibka uu keenhayo iyo faa'iidadiisa laakiin mahasalaad oo la ogyahay dadka soomaaliyeed nin ciilan uu yahay oo dadka soomaaliyeed ee horeyna ugu eedaysan inuu hoobiyaasha argixisa usoo gadi jiray ayaa soo qortay marka macquul masay ku tahay sharci hal shaqsi soo qortay oo agaasimaa oo mudaxileedkiisu afar sano ku dhanyahay hadaan lagaba qaadin afartaas sano kadibna waxaweyaan hadii isbeddel siyaasadeed iyo haddii kalo maragta madaxda ka sarreysay soo magacowdayba meesha ay maragta ka tagto eeuu ka tagi karo وحا او شرعيه سقورة ينا يهي انو سن حايدا نباسوك دا سراكيش يهي اي اقاسمه هيدا طوانا انا للا حساب تمن كرين انا المحكمة دا كين كرين عيدا محكمة دا كين كرتا انا اي شخصيات كوبان تاي محكمة دا كين كران اي تاي محكمة دا عيدا مادا وها شعب كي لباتين هاي لباتدو اي سوقارس ومركز اي نوغن هاي انقلضا دي لبديع كرو انا للا حساب تمن كرين

waxaa ku qoran qodob sheegahaya inaan hay-ada agaasimaheeda aanan la xisaabtami karin oo maxay tahay sababto sharciga myuu ka sareeya mise sharcigaa sareeya dastuurka soomaaliya soo kan qorhaya sharciga cid walba ka sareysa laakiin sharcigumahasalaad gacantiisa kusoo qoray asagaa soo qoray todoba bilood buu xilka soomaaliya u hayaa hay-ada nabadsugida sharci saamayntiisu intaas la egtahay oo dhibaatada ka dhalan karta haddii si saxa aan han loo qoro waynu ognahay toddoba bilood laguma samayn karo ayadoon khubaror loo saarin nin asagu maaragtaaad moodid inuu u ciilqabanlaynta iyo dhibaataynta dadka soomaaliya intii qol uu la galo waxa weyaan wuxuu isagu soo xarariiqday oo siinhaysa inuu awood maaragta u adeegsanayo inaan isaga lala xisaabtami karin waa nasiib darra marka oaad sharciga marka waxaa ku jira qodob ah in aan hay-adda agaasimaheeda iyo saraakiisheeda aan maxkamad la geyn karin

وحوح عن عقل قبل آدم يجيل كريم إس كده قف قان قف دولة نمو يد يمضح يدد صوم عليه مصلحته ذا كهلا إس اي. كده عيال كأيان كا مسكحة ذا إن الجل هاي النين إن لا ضها قف تنبيلة واسق الدم بالجلي إن لا لا قصر إن لا محكمة ذي حاجة حاجة عالم كه قرنتع الدوم كحكومة غير نقمة سريع إسلام يمد آه بلا آدم وقرت منه كم قر روحه مركوا النصيب دره ووحلا يابله وحبر لمانك الله

أو تستور كي سومالي أيو جبهان بخلاف سيا سلام مركل لقوم المال ماني كرا إن أنت كلا لا إيه اللي مليون أو سومالية هل شخص يروح سوق رسالة لو رك كرا معقولة أو ضد كمارك عقل جوزة سليم كجل كرا مي واحد جل كرا ماهن. أحد ومرك أنت كلا أيضا لا يابك اللي كوجت السرعة بارلمان كسومالي مرك محل جسوجي حدين وصلابن حلبان هذا قاركوا بحيسلي oo ay bablig warbaahinta ay ugu sheegeen sharciga la sheegahayo ee maha salaad uu wato waa sharci lagu bannaysanhayo dhiigga ummadda soomaaliyeed beri baanu ka nahay bu yii xildhibaan shareef oo isagu arintaasi ka hadlayey waxauu yidhi sharcigaasi waxa uu sheegy oo uu qorhayaa in dhiiggiina labanaysanlanalnar cid la xisaabtanaysasan la jirin marka waa sharci lagu bannaysanhayo in la idinlaayo aniguna beri baan ka ahay buidi xildhibaanana meesha ma joogaatilbawaada noocaas arciyadinanooga dhigaan oo ay nagu xasuuqaan oo dadka soomaaliyeed ay ku laayaan oo ay laynta iyo dhibaataynta iyo tacadiga dadka soomaaliyeed ay harcytaan raba uwa doorta agama ugar aday meel maryaan maaay uwa uga horeya ka caban doona berika maalin elagu hibaatanonagu dili doono lagu ciqaabi doono iyaga weyaan laakiin hadda waxaad moodaa <muchas> waan ogeyn maalinkii golaha <muchas> wasiirada lasoo marinhayay ayadoo golaha wasiiradu ayna wasaarad fiidisay wasaarad qaadatay buuggeeda wasaarad qaadatay oo soo fiirisay oo sooindandhaysaaalayn ayaa madaxweynuu intuu soo hor fadiistayuyarcigailhaddii dadka soomaaliyeed dhiigooda la banaysanhayo dhinaca kalena la inoo dowladaynayo dowladnimo lainoo sheeghayo إن سياسة قبنا هيسا ووح أذ الله يابل مرك بارلمان كمرك الله فيريو حلبنا القارقة وحش الشباب الله دجا الله مينا يا ليدهين أو الشرع يعني الشباب الله دجا الله مينا الشباب تي <applause> حلبنا ذي كده حجران يا بارلمان لفتي ساي كده حجران إن جورت عن سعرينا أيوه يدي حلبان كم يضع حلبان هذا سومالي إن مرك حلبنا ذن وقونا عاص كل اللي جسوا جهيو إن ما عرفت وحويان إن أي أي أرنتها سديدان ما أهم waxaan rajaynayaa marka haddii xildhibaanadu si guud ma wada xumo xildhibaano wanaagsan baa jira oo qaarkood hadaba ay shalay barlaanka soo istaageendesharci dadka soomaaliyeed in lagu dilo oo dhiigooda lagu banaysto annagu qayb kama noqon karo beri baana kanahay umada soomaaliyeed ha ogaato xildhibaan soomaaliyeed bu ahaa marka kuwa u ololyn baa jira marka kuwa diidani waxaay soo bandhigahayaan haddaynu kuwa diidanku horayno

انا إنسان ما عرفت وحويان إن أفك بيركسين إن إن أنا ما عرفت الدولة ده وحبل الله جش إن أنا لقول نور عن إن ضد كصوماليات عد أقول وذا يس إن ما هاد صلاة يحسق محمود مين عد كلا هذا كرته نوع اسوي وجيت كلا جوات إن ضد كلا دلو عد كصلاة بنايست لقولنا إن دب لقول عبت مارك ضد كلا الله يو هاي أدنى جدا شرعي جا ذو حقوقها يا ساس ساس وهالكاس شرعي لو قرقت و dhibaatayntii dadka soomaaliyeed oo la sharciyeystay oo marat wae la sharciyeynayo taas marka intaasaan iyada kaga gudbaya dadka marka taageerhaya waa dad yaro kooban sharcigu waa sharci qaran bay igna leeyihiin laakiin sharci qaran muxuu ka yahay dhibaatadana waa ku qorann m waxa ay ku taageerhayaan iyo waxa ay ugu onlyn hayaan guruubyada yarar ee maaragtay ayagu u guulwadaynaya maha salaad iyo inta kale

marka dhinacaas ayaguna uga cabanhayaan guud ahaan marka dadka ka hadlaya aritaas ka cabanhaya waxaysheegayaan dhibaatada ku jirtaoo gu weyntahay inuu qofk wa dili karocdla adli kardibaatdsleeyahay waana nasiib daro inteeda leeg in dadka soomaaliyeedwaaas sharci looga dhigo waa kale usid mudan waxaa jirtaa siyaasiyiintii iyo nimankii xak maxamud gu dhowaa iyo kuwii broferd sheeganhaya ayaa sharcigan durahay

dhibaataynta ay dadka soomaaliyeed u hayaan madaxweyne xasan sheekh maxamudiya iyo ninkan marat waaw mahasalaleh mara intaasaa kusoo gebagbeeyiawybta ommentfinree